halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC London oo idin kala hadlaysa mowjadaha gaagaaban FM-yada iyo kuwa internetka ee bbcsomali.com. door wanaagsan waa 18ka bisha March. qodobada barnaamijka aan idin kugu hayno waxaa ka mid ah: Turkiga waxa uu sheeganayaa inuu qabsaday gobolka Afrin oo Kurdiyiinta uu ka saaray; dagaal beeleedyo deegaanada ceel afweyne iyo dalal weyne oo heshiis nabadeed laga gaaray; qodobada lagu heshiiyey maxkamadda; go'aannada dambe imika waxaa la gaaray ninkii wax dilay in la dilo; reerkii uu ku dhashayna ay soo qabtaan; reerka boonka jabiya imika waxaa lagu xukumay $100,000 in amarka laga qaado. dhanka ciyaarahana waxaan idin haynaa: Manchester United waxa ay gaartay guul aysan u qalmin, waa sida Mourinho uu sheegay. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkan ku maqli doontaan. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo saaray, anigu Axmed Xaaji Xasanna waan idin la socodsiinayaa. balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka oo inoo hayo wariyahayaga Xasan Cali Geelle oo ku sugan studiyaheena Nairobi. Xasan. mahadsanid Axmed. madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegaya in magaalada Afrin ee waqooyiga dalka Suuriya ay hadda gacanta ugu jirto ciidamada Turkiga kadib markii ciidamo reer Suuriya ah oo uu Turkiga taageero ay gudaha u galeen magaaladaasi. Turkiga ayaa dagaal socday muddo 2 bilood ah kula jiray maleeshiyaadka Kurdiyiinta, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidamada uu Turkiga horkacayo ay wadooyinka magaaladaasi Afrin ka ugaarsanayaan dagaalyahanada Kurdiyiinta. madaxweyne Erdogan oo ka hadlaya qabsashada magaaladaasina waxa uu yiri: inta badan argagixisadu waxa ay durbaba carareen iyaga oo saynta dhulka ku jiidaya. ciidamada yada khaaska ah iyo ciidamada xorta ah ee reer Suuriya ayaa waxay haatan nadiifinayaan oo cagta marinayaan goobaha ay ku hareen kooxahani iyo miinooyinka ay aaseen. bartamaha Afrin waxaa hadda ka lulanaya astaanta kalsoonida iyo xasiloonida oo beddelay argagixisada. waxaa wali soconaya qaxa iyo barakaca ka jira qaybaha uu mucaaradka maamula ee bariga Quuta oo u dhow magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya. Ruushka ayaa sheegaya in maanta oo xad ah oo kaliya ay halkaasi isaga baxeen in ka badan 20,000 oo qof oo rayid ah. dowladda Suuriya ayaa sheegaysa in hadda ay gacanta ku dhigtay 80% dhulka bariga Quuda. kooxaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegayaan in inka badan 20,000 oo qof ay raahdeen 20,000 oo qof oo rayid ah lagu dilay gulufka ay dowladda ku qaaday deegaanada ku yaala bariga Quuda. xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegaya in khubaro caalami ah oo ku takhasusay hubka kiimikada ah ay isniinta beri ah baaritaano ku samayn doonaan suntii loo adeegsaday in lagu sameeyo Sergei Skripal oo kal hore ka tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka iyo gabadhiisa. xukuumadda London waxay sheegaysaa in suntaasi la ogaaday in lagu sameeyey dalka Ruushka, balse xukuumadda Moscow ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in waddamo kale lagu sameeyey. wakiilo ka kala socda waddamada Kuuriyada Waqooyi, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulan ku yeeshaan dalka Finland. waxaa la rumaysan yahay in ergadani ay ka wada hadli doonaan kulamo la qorsheynayo inay dhex maraan waddamadani, gaar ahaan 2 Kuuriya oo meel ah iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. rakubaysan ayaa dalka Pakistan waxa ay weerar ku qaadeen koox waday ololaha cudurka dabeesha meel u dhow xuduudda dalka Afghanistan uu la wadaago dalkaasi, waxaana halkaasi ay ku dileen 2 qof oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeynayay ololahaasi lagula dagaalamayo cudurka dabeesha. kooxda Taalibaan ayaa marar hore oo badan waxa ay bartilmaameed ka dhigan jirtay dadka wada ololaha la dagaalanka cudurka dabeesha. militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in ay burburiyeen marin dhulka hoostiisa mara oo ku yaala Gaza ka oo ay dhistay kooxda Xamaas si ay weeraro u qaado. arrintan ayaa qayb ka ah isku dhacyo u dhexeeya 2 dhinac oo ka dhacayay gudaha iyo agagaarka Gaza. baarlamaanka dalka Shiinaha ayaa mar kale ra'iisul wasaarenimo u doortay Li Keqiang, waxaana uuna xilka haynayaa 5 sano ee soo socda. codkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweyne Xi Jinping uu dhinac isaga riixayo ninkan haatan la doortay.
ugu dambeyntina diyaaradaha nooca qumaatiga oo kacaha ayaa soo badbaadiyay dhowr qof oo saarnaa qaybta kore ee dhismaha hotel iyo goob khamaarka lagu dheelo oo uu dab qabsaday. Dhismahani ayaa waxa uu ku yaalaa caasimadda Philippines ee Manila. Dadka la soo badbaadiyay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dad kor u dhaafaya 300 oo qof oo ka cararay dhismahaasi gubanaya, balse ilaa 3 qof ayaa dabka ku dhintay. Ugu yaraana 200 kale ayaa la rumaysan yahay inay weli ku dhex xayiran yihiin gudaha dhismahaasi gubanaya. Warkii Caalamkana waa naga intaa idinku wareejiyay Axmed Cabdi Xasan iyo qaybaha kale ee barnaamijka. Axmed, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Geelle. aanu ku bilowno barnaamijka sidaad warka ku maqlayseen. Dowladda Turkiga waxa ay sheeganaysaa in qayb ka mid ah ciidamada xorta ee Suuriya iyo kuwa Turkiga ay Saaka la wareegeen magaalada Afrin ee dalka Suuriya oo xarun u ahayd maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Wararkii ugu dambeeyay arintaasi waxa inoo soo koobaya Bashiir Maxamed Caato. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay dagaalka dowladda Turkiga ee ku qabsanaysa magaalada Afrin ee dalka Suuriya ayaa waxa uu sheegay in xoog taabacsan dowladda Turkiga ay la wareegeen magaalada Afrin oo xarun u ahayd Kurdiinta waddanka Suuriya. Howlgalka dowladda Turkiga ee ka waday Afrin oo socday muddo 2 bilood ayaa dowladda Turkiga waxay sheegtay in ay uga gol leedahay sidii meesha looga saari lahaa Kurdiinta Suuriya oo dowladda Turkiga ay u aqoonsan tahay argagixiso. 10,000 qof ayaa ka qaxay halkaasi, waxaana dadku u ololeeyay arrimaha xuquuqul insaanka ay sheegayaan in 280 qof oo rayid ay ku dhinteen dagaalka Turkiga Afrin, inkastoo dowladda Turkiga ay beenisay tiradaasi. Ciidamada qabsaday Afrin ayaa lagu soo warramayaa inay wadooyinka magaaladaasi ku bacsanayaan dagaalamayaasha Kurdiinta ee YPG. Turkiga ayaa kooxda YPG u aqoonsan inay qayb ka yihiin xisbiga PKK ee laga mamnuucay gudaha waddanka Turkiga, kuwa oo muddo 3 sano ah u dagaalamayay inay ku gaaraan Turkiga intiisa kale. Mahasanid Bashiir, waxaa inoo soo socda warar Soomaalida ku saabsan gaar ahaan weliba heshiisyo laga gaaray dagaalka deegaanada ceel afweyn iyo darar weyn. Balse marka hore, Britain ayaa sheegaysa in khubaro caalami ah ay tijaabo baaritaan ah ku samayn doonaan kiimikada neerfaha waxyeelleysa ee lagu sumeeyey nin horey sirdoon u ahaa oo UK ku sugnaa. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson waxa uu sheegay in saraakiil ka socota hay-adda mamnuucidda isticmaalka hubka kiimikada ah ee UK imaan doonaan isniinta soo socota. Haddaba waxaa istuudiya igula sugan Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkaasi iyo arrintii wixii ku soo kordhay inoo haya. Maxamed, safiirka waddanka Ruushka u fadhiya ururka midowga Yurub ayaa tilmaamay in shaybaarka cilmi baarista ee dalkan UK laga leeyahay in laga yaabo in suntaasi laga soo qaaday lagu geystay Wararka. Vladimir Jiskov oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay Ruushka inuuna wax luga ku lahayn sumaynta Sergey Skripal iyo gabadhiisa oo lagu sameeyey magaalada Salisbury. Labadaasi qof ayaa la sheegayaa inay isbitaal ku jiraan, xaaladoodana ay aad u adag tahay. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Theresa May ayaa xildhibaanada u sheegtay in militariga waddanka Britain shaybaar ay leeyihiin uu ogaaday in suntaasi ay tahay sun ay militarigu isticmaalaan loona yaqaano Novichok. Ruushkii dowladdii hore ee Ruushka ama Itixaadka Soviyeetigana ay sameyn jirtay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain Boris ayaa sheegay in khabiiro ka socda hay-adda caalamiga ee faafreebidda sunta kiimikada ah inay imaan doon dalka Britain maalinta Isniinta si ay tijaabooyin ugu sameyso suntaasi. Hase ahaatee, safiirka ururka midowga Yurub u fadhiya waddanka Ruushka ayaa hadalkiisan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda haweenay u hadashay ay tiri in Britain laga yaabo in suntaasi laga keenay, isla markaana laga yaabo in dalal kale oo ay ka mid yihiin Czech Republic, Slovakia, Sweden iyo ama Mareykanka laga yaabo in suntaasi kasoo laga keenay. Maria Zakhovia ayaa sheegaysa in saynisyahanadii u shaqeyn jiray Itixaadka Soviyeetiga ay ku nool yihiin galbeedka, lagana yaabo in waxyaabihii ay ka shaqeynayeen hore u qaateen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Maxamed Maxamuud Cadde ayuu ahaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka Ruushka iyo Britain inala socodsiinayay. Waxaad naga dhagaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee BBC.
waxay ino soo socotaa falanqeyn ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya balse markii hore ergooyin nabadeed oo baryahanba howl nabadeed ugu maqnaa deegaanada ceel afweyn iyo darar weyn oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii heshiisyo ay dhaxdhigeen dadkii deegaanadaasi dhibaatada ay ku dhaxmartay xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud oo ku magac dheer xildhibaan Jirde oo ka tirsan golaha guurtida jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqda ee Soomaaliland ayaa wariyaha BBC ee Hargeysa Cabdullaahi Jaamac oga warramay arintaasi iyo sida halka ay ku gaareen deegaankaasi laba jeer bay dhimashadii iyo dhaawacuba ka dhaceen haddan faahfaahinkaasi iyo dhimashada hore waxay ahayd 23 xubnood oo xubin yahay ciidanka qaranka 22 kalena yihiin labada beelood dhaawacooga horena wuxuu ahaa 56 tan imika ay ka nimid taasi waa tii sanadkii hore tan imika ay ka nimidna dhimashadu waxa weeyaan 15 xubnood iyo 39 dhaawac halka waanu tagnay waxaanu wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha muddaanu fadhinay dhowr iyo 20 casho waxaanu ka soo saarnay ama ka gaarnay go'aamo ay labada beeloodna ay gaareen anagana noo keenay anaguna aanu ku ayidnay shaqooyinka halkaas ka dhacaydii goor marar badan la waatagteen xalal waa soo gaadheen halkay wax ka yar xirmi laayeen maxaa jira maxaa soo celiyay shaqooyinka mararka qaar horta waa runtahay way soo noqnoqdaan horta deen naf aan la goynayo horta ciidina ma baajin karto maanta waxaad moodaa go'aanada la soo saaray inay go'aanadii hore ka adag yihiin go'aanadii hore waxay ahayd beesha jebisa am in laga qaado 20,000 oo boon markii hore jebiyeenna waa laga qaaday imikana waa laga qaaday go'aanadan dambe imika waxaa la gaaray ninkii wax dila in la dilo reerkii uu ku dhashayna ay soo qabtaan reerka boonka jebiya imika waxaa lagu xukumay $100,000 in markaa laga qaado waxaa kale oo aanu qabanay duugti waanu kala qaadnay 15 nin ee dambe oo ninkiiba dhan yahay $1,000 oo aaskiya dadka howlaha nabadgelyada u dhuuntaloola iyaga laftigoodu in xal laga gaadho jecel arrimahan oo kale waxay yidhahaan dowladdu ciidamadeeda qarsoon oo kale isticmaali lahayd waxay soo ogaan lahayd sida wax loo abaabulo goorta wax la abaabulo dadka wax abaabulay soo qaban lahayd dadna dadku deegaanka nabad bay noqon lahayd hubka laga dhigi lahaa maxaa idku adkeeyey in dadka si hoose loola socdo marka wax abaabulayaan horta waa su'aal fiican dilalkani waxay daba socdaan aano nin baa arkaya nin la yidhi aabihii buu dilay ama adeerkii buu dilay aana ahaanunbuu markaa ku dilayaa isagoon cidna la tashanayn kadibna waxay noqonaysaa arrin laba beelood ah ee maaha dil qorshaysan ama beelo oo de sii diyaar garoobaya dowladdu aad iyo aad bay indhahe imikana go'aano adag bay ka soo saartay waxaa ka mid a go'aanadeedaas ciddii lagu arko qori sidata ee meel ceel ah ama caws ah ama dadweynuhu isugu yimaadaan ee la timaada waxaa loo amray ciidamada qaranka iyo booliiskuba in ay ka dhigaan hubka hadduu diidana wejiga laga toogto markii ka imanayseen dadka masdhex galeen oo masu soo noqdeen oo iskuulladii xidhmay iyo meelihii lagu kala cararay iyo dadkii oo is-aaminay ma ka timaadeen mise dadkii oo kala maqanba ka timaadeen maya dadkii oo gacmaha ishaysta oo weliba waxaan samaynay berigii hore go'aanka ceel afweynu baa laga ridi jiray ilaa tuulo tuulo tuulooyinkii ku hareeraysnaa ee wax ka dhaceen ama loo kala qaxay iyaan annagoo wada jirna labada reer xidhayaasha reerka wasiirka arrimaha gudaha dhammaantay oo wada socono iyaan go'aanada halkaa ugu akhriyaynay gacmaha isqaybsanayeen aad iyo aad baa maanta loogu rajo weynaa arrintaasi kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Jirde oo u warramayay Cabdullaahi Jaamac dhegeystayaasha aragtidooda facebook oga soo dhiibtay arrintan waxaa ka mid ah shaafici waxa uu leeyahay belangoodle ayaan joogaa aad baan u soo dhaweynayaa heshiiskaasi laga gaaray colaadda darar weyne waana tallaabo loo qaaday ayuu yidhi dhinaca nabadda dhegeystayaan kar waa saxardiid waxa uu leeyahay boorame ayaan joogaa aniga ilama ahan ayuu yidhi inuu shaqaynayo heshiiska laga gaadhay dagaalada beeleedyada ceel afweyne waayo marar badan ayuu heshiis laga gaaray xiisadda colaadeed ee beelahaasi balse mashaqadii dib ayay usoo noqotay ayuu yidhi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha aragtidooda facebook-ga noogu soo gudbiyey markana intaynan u galin wararka ciyaaraha aan aadno dhanka iyo muqdisho waxaa weli walaac laga muujinayaa khilaaf siyaasadeedka ka taagan soomaaliya kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay sheegeen in ay doonayaan in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka arrintan ayaa dhalisay muran badan iyo xildhibaanada inay si weyn uga kala qaybsamaan haddaba waxaa la gudboon ama waxaa la gudboon xildhibaanada dowladda ee ku kala qaybsan arrintan maxay tahay brofesor cabdi ismaaciil samatar ayaa arrintaa uga warramay wariyahayaga bashiir maxamed cato walaal waxaa la gudboon waxa weeye inay fahmaan labadooduba in meeshahay u yimaadeen diilada baahsan ee ummadda soomaaliyeed jamhuuriyaddii ku noolayd
baahday inay gargaar iyo ciidan uga noqdaan iyo qareen inay iyagu isku magnaadaan waxay ku tusaysaa wax weeye meesha inaan mabaadiina lagu iman kartina hayna jirin mar haddana karti iyo mabaadii jirin waxa isku muuqanaya iyaka kala wada shakeeyo isku muuqanaya marka waxa la qoman inay islaamnimo iyo soomaalinimo labadooduba ku noqdaan hay miirsadaan hay idaahdaan dadkeenni wuu baaba'ay maxay inala gudboon inaynu qabanno ta hadday fahmaano islaamnimo iyo soomaali ku noqdaan waxaan u malayn ummadda wax weyn baa u qabsoomi doona gudoomiyaha golaha shacabka oo hadlay wuxuu horey u sheegay in xukuumadda ay weerar ku soo qaaday hay'adda sharci dejinta marka mar haddii xaaladan ay taagan tahay xukuumadda iyadu laftigeedu maxaa looga baahan yahay waxa weeye meel hay jiraan wax u dhow 70 wasiir wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlad runtii ma ah waxaa lagu oran xal baa la mooday halkiiba xaaraan noqdayda iminka wuxuu xaaraan ku yahay waxa weeyaan mid walba inuu meeshiisa haysto ayay doonayaan haddii meeshaa laga saarana waxaad moodaysaa inay quruskoogii ilaahay qori lahaa inay ka quusteen marka haddii fargeliskaasi u dhab yahayna de waxa weeyaan xasan khayri iyo dowladdiisu inay miyirsadaan oy dib uga noqdaan hadduu dee guddoomiyuhu khalad galayna waxa weeyaan inuu isagu dib uga noqdo uu yidhaaho waxaa waan ku khaldamay raalli ha layga noqdo iminka sheeka cusub ha laynoo bilaabo laakiinse waxay muuqatay waxa weeye walaal qayb ka mid a baarlamaankan u soo noqonayaa markan xamar joogeen meele uga tago iyagoo raxan raxan u socdo wasiirre iyo ra-iisal wasaare iyo waxaas hoor jooga maalin walba maalin nin wasiiroonu isku saaxiib ahaan jirnay ayaa maalin ii waray wuxuu shaaytole waxaan arkay 70 xildhibaan baan arkay goor ma shaqaysaa baan ku yidhi marka waxa weeye dowladdu inay waxeega ku eekaato laakiin waxaan fahamsanahay in sheeka la bilaabay durba muddo imika la joogo dhowr biloodba sidii looga sii shaqaysan lahaa loo soo noqodka 2020 hay dowladda iyo madaxtooyadu ka dambeeyaan markaa inay qolooyinka madaxtooyada ka dambeeya hay miyirsadaan oy baarlamaankana shaqadiisa u daayaan ra-iisul wasaarahana shaqadiisa loo daayo sidaa lagu heergalo haddii kale waxa weeyaan cadowga soomaaliyeed ku hareereysan ee caruurtoodii cidlada dhigay gaashaan uguma noqon karaan walaal beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay xasaradaha siyaasadeed ee iminka ka taagan dalka markaad eegto qaabkay waxa u socdaan iyo xaaladda iminka taagan maxaa ka dhalan karay kula tahay walaal waxa weeyaan qolooyinka la yidhaaho qaramada midoobay iyo caalamka dadin soomaali hay u dhigeen iyaku ayaa lagu jiraa markaasay kugu wiirsanayaan markaa waxaa jirta hees maxamed saleban allah yarxama uu qaadi jiray oo la yidhaahdo cabasho iyo caloolyow ciilkaama gooyaan waxa weeyaan waa ay kugu wiirsanayaan waxaan ha samaynina qorshahan la dhigee dowladdan lagu dhisay 4 iyo barka ah ee gobolaysiga ah ee caynkana iyo kaa ka dambeeya iyo kaa dhiirsangelinaya waa dabin ay u dhibeen markaa waxa weeye kuwii dabinka kuu dhigay inay kula baroortaan waa waxaana af ingiriiska lagu yidhaaho crocodile tears ama ilmada beenta a weeyaan kaas waxa uu ahaa rofesor cabdi ismaaciil samatar uu u warramayey bashiir maxamed caato dhanka ciyaarahana tababaraha kooxda manchester united jose morino waxa uu sheegay in ciyaartooydiisa ay ka baqayeen inay ciyaaraan wuxuuna su-aal geliyey bashakhsiyadooda xilli ciyaareedkii fa cupka ee brighton ay la galay 2 gool oo ay kala dhigeen lukaku iyo matic ayay kooxda ku soo baxday oo semifinalka ay ku gaartay markana dadka warkooda la doonayo baafinta maanta waxaa si wada jir ah stuudiyaha b c d ee magaalada nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah cabdulqaadir yuusuf cali iyo samiira cabdulaahi jaamac samiira mahadsanid cabdulqaadir baafinta ugu horeysana maanta waxa inaga soo gaartay axmed xuseen jimcaale oo jooga muqdisho waxa uu baafinayaa sahro sheekh xuseen waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka ingiriiska sannadii 1987 haddaba haddii ayna maqlaysa sahro sheekh xuseen amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey axmed xuseen jimcaale iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada muqdisho amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526 3216 1 abdulla bariis oo joogta magaalada muqdishona waxa ay baafinaysaa xasan maxamed axmed waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka austraaliya sannadii 2014 haddaba haddii uuna maqlayo xasan maxamed axmed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo xakiima cabdulla bariis iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada muqdisho nafise axmed xuseen oo joogta magaalada muqdishona waxa ay baafinaysaa axmed xuseen afrax oo markii ugu wardambeysay ku sugnaa dalka yemen sannadii 2003
هدبا هدي ونمقلا يو أحمد حسين أفرح أما بأي جرتعد قرن يسفل لوركي سهل لقارسي نفسه أحمد حسين يضوي حوار الله سي مرين كرا حفيز كبافين تبش عس إيه كل هذا هاي مقالة مقدشو مريان عثمان محمد وجوكت مقالة مقدشنا وحي بافين إيسا عبد الرحيم محمد وحقور دم بيسي سانت كمركو ها كون سقال بقول يساقا شنكي هدبا هدي ونمقلا يو عبد الرحيم محمد أما بأي جرتعد قرن يسفل لوركي سهل لقارسي مريان عثمان محمد يضوي حوار الله سي مرين كرا حفيز كبافين تبش عس إيه كل هذا هاي مقالة مقدشو أصلي آذن عبدي او جوكتا مقالة دا مقدشو وحاي بافين ايسا فرتون عبدي علي وحان اقور دن بيسي يدو كو سوغن دالك يمن سند دي لبادو كنكو يتبنكي هدبا هدي اينا مقلا ايسا فرتون ابراهيم علي اما با اي جرتعيد قرن ايسا فلنور كيدها لقارسي اصلي اذن عبد الله يدو حيورا لوسي مرين كرا حفيس كبافين تبش عاس اي كل ايدها مقالة دا مقدشو اما با تليفون كن بركيسو يهي لابشان لابالي حل تدبو افرشان ابر افر حل مناي آذن روبو وجوكتا مقالة دا مقدشان وحاي بافن إيسا محمد إبراهيم وحاقو أردن بيسي سانت كماركو أهالا بادي كوني كوغي أدبادي ونمقل يو محمد إبراهيم أما بيجرتو عد قران إيسافاد لاموركي سالة غارسيو مناي آذن روبو يدو حبرا لوسي مرينكرو حفيس كبافن تبش عاسي كل إيداهي مقالة دا مقدشو أما تلافن كان نمبركيسو يهي إبرا لحال لحال سدح سديد لابو سغالشان فاضم حاجي محمد او جوكتا مقالة دا مقدشنا وحاي بافين ايسا محمد جامع درع وحان اغور دن بيسي سانة دي لبادو كوني تدبادي هادا با هدي ونمقلا يا محمد جامع درع اما با اي جرتعيد قرن ايسا فضل نور كيسا لقارسي فاضم حاجي محمد يدو وحيوار الله سي مرين كرا حفيس كبافين تبش عاس اي كل ايدا هاي مقالة دا مقدشو اما با تليفون كن بركيسو يهلا بشن لاب اللي حل لح افر تدوبة هل شن افر لح خديجة عثمان مودي وجوكتا مقالة دا مقدشنا وحاي بافين ايسا عبد الرحمن مادي معاوية وحقور دن بيسي سغو سوغان دالكا إتوبيا سانة دي كون ساقال بقل إساقاشنكي هدبا ديونا مقلا يو عبد الرحمن مادي معاوية أما باي جرتو عد قران إسافاد لاوركي سالة قارسيو خديجة عثمان مودي يوضو حوارا لو سيمرين كارو حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايدا هاي مقالة مقدشو عثمان احمد ابراهيم او جوغا مقالة مقدشو وحاو بافين ايا جماد عثمان احمد وحان اغور دن بيسي سانة دي كون ساقال بقل يساقاشنكي هدبا هدي اينا مقلا يسا جماد عثمان احمد اما با اي جرتعيد قران ايسا فضلا وركي ذهال لقارسيو عثمان احمد ابراهيم يدو وحي ورا الله سي مرين كرا حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايدا هاي مقالة مقدشو اما با تلفون كنن بركيسو يهي الله بشان الله اللي حال شان تضبو تضبو لح سغال حال سغال حسين محمد ياري وجوغا مقالة مقدشانا وحاو بافنا يا مريان محمد ياري وحانا قوار دم بيسي يدو كسو غندل كسعودي غسانة دي كونسا غال بقل سغاشن يسديدي هطبا دي نمقل يسو مريان محمد ياري اما بي جرتو عد غران يسفاد لنور كيدها لقارسيو حسين محمد ياري يدو حيورا لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايضا هاي مقالة بيدابو اما تليفون كنمبر كيسو يهي ابر ابر لبشان نبليح سغال لبو سديد تضبا سقال سيديد أفر سيديد ياسر حاجي جامع وجوغا مقالة مقدشو وحاو بافين ايا حاجي جامع شيق أحمد وحان اغوار دن بيسي إساقو كسو غندالك السعود عربيا سنة دي لبادو كنشان يتبنكي هدبا هدي ونمقلا يا حاجي جامع شيق أحمد اما با اي جرتعيد قران يسفل لنوركي سهل لقارسي ياسر حاجي جامع يدو وحي ورا لوسي مرين كرا حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايدا هاي مقالة مقدشو اما با تليفون كن بركيسو يهي لبشن لبلي حل شنشن سد حلح محمد حسين علي وجوغا مقالة بيدابانا وحاو بافين ايا آذان حسين علي وحنا قوار دم بيسي سوغو كوسو غندالك يمن سانة دي كون ساقال بقل ساقاشن ايا شانتي هدبا ديونا مقلا يو آذان حسين علي اما باي جرتو عد قران يسافد لاموركي سالة قارسيو محمد حسين علي يوضو حورا لوسي مارينكارو حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايداهي مقالة بيدابو داهر ديريا وعيس او جوغا مقالة مقدشو وحاو بافين ايا مدينة ديريا وعيس هدبا هدي اينا مقلا يسو مدينة ديريا وعيس اما با اي جرتعيد قران يسفل لموركي ذهل لقارسي داهر ديريا وعيس يدو وحي ورا اللو سي مرين كرا حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايداهي مقالة مقدشو اما با تليفون كنن بركيسو يهي لابا شان لابا لح حل شان لح سغال ابر سغال لابا سديد نورا ومحمد عبدي وجوغا مقالة بيدابانا وحاو بافين ايا عبدي محمد عبدي وحنا قوة ردن بيسي سوغو كسو غندالك انجريس كسانة دي كون سغال بقل سغاشن يسيدات دي هدبا ديونا مقلا يو عبدي محمد عبدي اما باي جرتو عد قران يسافد لانور كيسا لقارسيو نورو محمد عبدي يضو حوالا لو سي مرين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل هذا هاي مقالة بيدابو اما تليفون كنمبر كيسو يهي ابر ابر لبا شن لبا ليح تضبا سغال سدح شن ليح ابر سداد افر فرتون محمد حاجي او جوكتا مقالة مقدشو وحاي بافين ايسا مصطفى محمد حاجي وحاور دن بيسي ايسا غوكو سوغن مقالة هرقيسة سنة ديكون سغال بقول يساقاشنكي هدب هدي او نمقل ايا مصطفى محمد حاجي اما با اي جرتعيد قران ايسا فلنور كيسا هلا قارسي فرتون محمد حاجي يضو وحي ورا لوسي مارين كرا حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايدا هاي مقالة مقدشو اما با تليفون كنن بركيسو يهي لابا شن لابا اللي حل شن سديد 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 شن ابر ابر
فرحية حسين آدم أو جوكتا مقالة بيدابنا وحي بافين إيسا محمد حسين آدم وحنا قوار دنبي سيسوغو كسو غندل كاني كينيا سانا دي لبادي كوني لبية طبانكي هذا بادي ونا مقلا يو محمد حسين آدم أما بي جرتع دقران إيسا فادلان وركي سال لقارسيو فرحية حسين آدم يوضو وحيورا لوسي مارين كرو حفيسك بافين تبشا عسي كل إذا هاي مقالة بيدابو أما تليفون كنمبر كيسو إيهاي أبرابر لبشان لبليح تضبشان سدح سدح حالشان سقال سديد عمر عثمان سمو او جوغا مقالة مقدشة وحا او بافين ايا فاضم محمد ايدو وحا او وردن بيسي يدو قسو غندل كاني كيني سانة دي لبادو كون سدحية تبانكي هادابا هادي اينا مقليس فاضم محمد ايدو اما واي جرتعيد قرن اي سفلن وركيدها لقارسي عمر عثمان سمو يدو وحي ورا لوسي مارين كار حفيسك بافين تبش عاس اي كل ايدها مقالة مقدشة اما وا تلفون كن بركيسو يها لابشان لابلي حال سديد سغال سغال سدح حال سديد سديد نوناي شيخ آذن وجوكت مغالا بيدابانا وحاي بافين ايسا عدو محمد عبدالله وحاقو واردن بيسايسا غو كسوغن كوف قدود سوماليا سانا دي لبادي كوني لحيا توانكي هدبا ديو نمقل ايو عدو محمد عبدالله اما بي جرتو عدقاران ايسافاد لواركيسا لقارسيو نوناي شيخ آذن يوضو وحيورا لوسي مرينكارو حفيسك بافين تبشا عساي كل ايضا هاي مغالا بيدابو أحمد محمد حسين او جوغا مقالة مقدشة وحا او بافين ايا حليم محمد حسين وحا او غور دنبيسي يدو قسو غندل كايتو بيا سنة دي كون سغال بقل سغاشن يعفرتي هذا بها دي اينا مغليس حليم محمد حسين اما با اي جرتعيد قران اي سفلن وركي ذهل لقارسي احمد محمد حسين يدو وحي ورا لوسي مارين كرا حفيسك بافين تبش عاس اي كل ايضا مقالة مقدشة اما با تلفون كنبر كيسو يهي لبشن لب اللي حل لح سدح سغال لبو سديد ابر افر محمد حسن عبدي وجوغا مقالة بيدابانا وحاو بافين ايا دولاه حسن عبدي وحنا قوار دنبيسي سوغو كسو غندل كجبوتي سنة دي كون سغال بقل سغاشن ايا سغالك هذا بادي ونمقل ايو عبدالله حسن عبدي اما باي جرتو عدقاران اي سفادنا وركيسا لقارسيو محمد حسن عبدي ايضو وحبرا لوسي مرينكرو عفيس كبافين تبشا عسي كل ايضا هاي مقالة بيدابو سلاد محمد علي او جوغا مقالة مقدشو وحاو بافين ايا ياب ارك سلاد محمد هذا بهدي ونمقل ايا ياب ارك سلاد محمد اما واي جرتعد قرن اي سفلن وركي سهل لقارسي سلاد محمد علي ايضو وحي ورا لوسي مرين كراح فيسك بافين تبش عاس اي كل ايضا مقالة مقدشو اما با تليفون كنمبر كيسو يها لبشن لب اللي حل سغال شن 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 سديد لح لح شن محمد كولو ابراهيم او جوغا مقالة بيدابانا وحاو بافين ايا آذن كولو إبراهيم وحنا قوار دنبيسي سوغو كسو غندل كاني كينيا سانا دي كون سغال بقل سغاشن يسيديد هذا بادي ونمقل يو آذن كولو إبراهيم أما باي جرتو عدقران يسافدنا وركيسا لقارسيو محمد كولو إبراهيم يوضو وحبرا لوسي مرينكرو حفيسك بافين تبشا عسي كل هذا هاي مقالة بيدابو حبيب أحمد عيسي أو جوكتا مقالة مقدشة وحاي بافين إيسا إسماعيل فارح محمد وحانا قوار دنبيسي سانا دي كون سغال بقل سغاشن يكوغي هذا بهدي ونمقل يو إسماعيل فارح محمد أما باي جرتو عدقران يسافدنا وركيسا لقارسي حبيب أحمد عيسى يدو وحي ورا لوسي مرينكر حفيز كبافين تبش عاس اي كل ايضا هاي مقالة دا مقدشو اما با تليفون كنمبر كيسو يهي لبشن لب اللي حل شان سدح سدح اللي حسديد هالأفر حبيب عيسى حسن او جوكتا بيدابانا وحي بافين ايسا محمد كيرو هلولي وحقو وردن بيسي سوغو كسوغان مقالة دا بلدوينة سنة دي لبادي كوني لبية طوانكي هذا بادي ونمقل ايو محمد كيرو هلولي اما باي جرتو عدقران ايسا فضلان وركيزا لقارسيو حبيب عيسى حسن يوضو وحورا لوسي مارين كرو حفيسك بافين تبش عاسي كل ايضا هاي مقالة دا بيدابو اما تليفون كان نمبر كيسو ايهاي ابر ابر لبشان لبر لح خال سيديد لح تضب لح سقال لح ابر موسى اذير و ابوكر او جوغا مقالة دا مقدشو وحاو بافين ايا مختار موسى اذير وحانا اغوار دنبيسي سوغو كسوغان دالكاني كينيا سنة دي لبادو كن لبية طبانكي هدابا هدي او نمقل ايو مختار موسى اذيرو اما با اي جرتعيد قران اي سفلن وركي سهل لقارسي موسى اذيرو ابوكر ايضو وحي ورا لوسي مارين كرا حفيسك بافين تبش عاس اي كل ايضا همقالة دا مقدشو اما با تليفون كنمبر كيسو يهل لبشن لب اللي حل لب سدح تضبو افر حل شن سدح مريان إبراهيم حسن وجوكت مقالة بيدابانا وحاي بافين إيسا عبد الرحمن آذن وردير وحنا قوار دنبيسي سوغو كسو غندل كسعودي غاسانا دي لبادي كوني سيديد هذا بادي ونمقل يو عبد الرحمن آذن وردير أما باي جرتو عدقران إيسا فضلا وركيسا لقارسيو مريان إبراهيم حسن يدو وحوارا لوسي مرينكرو حفيسك بافين تبشا عسي كل إذا هاي مقالة بيدابو أما تليفون كنمبر كيسو إيهاي ابر ابر لبشان لبليح خالشان تضبو ابر سدح لح لح قاسم محمد حاجي وجوغا مقالة مقدشة وحاو بافين ايام مصطفى محمد حاجي وحان اغور دنبيسي سغو كسوغان مقالة هر قيسة سنة دي كون سغال بقول سغاشن كي هذا بها ديو نمقل ايام مصطفى محمد حاجي اما با اي جرتعيد قران اي سفر لنوركي سهل لقارسي قاسم محمد حاجي يدو وحي ورا لوسي مرين كرا حفيز كبافين تبشا عاس اي كل ايدها مقالة مقدشة اما با تليفون كنبر كيسو يها لبشان لبليح حل سديد ابر سديد سديد تدبل لبل لبل
عبدالله محمد ديرو وجوغا مغالدة بيدابانا وحاو بافين اياه حسين عبدالله محمد وحنا قواردن بيسيسوغو كوسوغان دالكان ايكاين يسانا ديكون ساقال باقول ساقاشان يسدحدي هدبادي ونمقل ايو حسين عبدالله محمد اما باي جرتو عدقران ايسافادنا وركيزان لقارسيو عبدالله محمد ديرو يضو حبرالو سيمارين كرو حفيسكا بافين تبشا عساي كل ايضا هاي مغالدة بيدابو اما تلفون كان نبركيسو ايهاي ابر ابر لبشان لبليح خالسي ديت ساقال ابر تضب ابر لبليح baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay muqtar maxamed ali oo jooga baydhabo waxa uu baafinayaa abdi muqtar maxamed waxaana ugu war dambeysay isagoo ku sugan dalka etiopia sanadii 2003 hadaba hadii uu maqlaayo abdi muqtar maxamed ama ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo muqtar maxamed ali iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada baydhabo ama telefoonka nambarkiisu yahay 2526 1111 baafintiina maanta waa naga aad iyo aad ayuu mahadsanyahay asxaabti baafinta guud ahaan barnaamijka ayaa intaas ku soo gabagabeynayna shanta galabnimo ayaa inoo ballanaa inta ka horeysa waxaan idin kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.